wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga ayaa mardheeta cadeeyay in heshiiska difaaca ee dhexmaray Turkiga, Pakistan iyo Sacuudiga uusan ahayn mid markaasi weerar ku ah dowladda Iiraan isla markaana aan cidna loo arkin cadow ama bartilmaameed toos ah marka laga reebo buu yiri weerarada lagu soo qaado dalalkan oo go'aamin doona bartilmaameedka saxda. Hadalkan ayaa meesha ka saaraya walwalka laga qabay in isbahaysigan cusub uu sii kordhiyo xiisadda geopoliticalka ee markaasi ka jirta gobolka, gaar ahaan xiriirka u dhexeeya Sacuudiga iyo markaasi Iiraan. waxaana muujinayaa in ujeedka ugu weyn ee daladani tahay difaac iyo sugidda amniga, kaas oo jawaab u ah ilaalinta xasiloonida sugidda amniga qaran ee dalalka xubnaha ka ah, iyadoo la ilaalinayo dheelitirka siyaasadeed ee nabadgelyada guud ee gobolka. Hakan Fidan ayaa markaasi intaasi ku daray in isbahaysigan cusub uu markaasi la mid yahay qaab dhismeedka gaashaanbuurta NATO oo markaasi oo kale oo dhigaya difaac wada jira, iyadoo iskaashigani uu yeelan doono xoghayn guud iyo markaasi guddi wasiire ah si loo xoojiyo amniga markaasi iskaashiga militariga ee dalalkaasi. Heshiiskan cusubi ayaa loo arkaa mid bedelaya istiraatiijiyadda awoodda gobolka bariga dhexe, maadaama uu abuurayo dalad difaac wada jir ah oo u dhiganta ama u eg qaab dhismeedka gaashaanbuurta NATO oo kale. waa sida wasiirku sheegay, taasi oo la micno ah in weerar lagu qaado mid ka mid ah wadamadan xubinta ka ah loo arki doono mid wajahan ama ku wajahan weerar ku wajahan dhammaantood waa dalalkan saddexda ah. Dhismaha xoghaynta guud iyo guddida markaasi wasiirada ah ayaa fududayn doona fulinta iyo isku dabaridka go'aamada la xiriira amniga iyo difaaca, iyadoo la dhisayo hab maamul hufan oo ku midaysan yihiin saddexdan dal oo culays weyn ku leh juquraafiga siyaasadeed iyo militariga islaamka. Iskaashigan waxa uu xoojinayaa awoodda difaaca ee wadajirka ah, wuxuuna abuurayaa nidaam cusub oo markaas lagu ilaalinayo xasiloonida iyo danaha istiraatiijiyadeed ee dalalkani. Dhankeedana Israa'iil weli kama aysan hadlin heshiiskan difaaca ee magaalada Maka ku dhex maray dalalka Sacuudiga, Pakistan iyo Turkiga, kaasi oo lagu tilmaamay mid caqabad ku ah loolanka iyo markaasi isballaarinta siyaasadda iyo awoodda Israa'iil ee gobolka bariga dhexe. Qodobada ugu waaweyn ee hagaya isbahaysigan cusub waxaa ka mid ah weerar kasta oo hubaysan oo lagu soo qaado mid ka mid ah saddexdan dal waxaa loo arki doonaa mid lagu soo wada qaaday saddexdan dal dhammaantood, kaasi oo lagu tilmaamay mid u eeg qodobka shanaad ee gaashaanbuurta NATO. Madaxda Israa'iil ayaa horey u sheegay in dowladda Turkigu halis ku tahay danaha Israa'iil iyo jiritaankeeda, halka wasiirka arrimaha dibadda ee Turkiga uu bishii lasoo dhaafay ku sheegay in Israa'iil ay tahay culays aysan bini'aadamku sii xambaari karin. Turkiga ayaa si xoog leh u dhaleeceeyay dagaalka Israa'iil ka wada Gaza, kaasi oo ay ku dhinteen ugu yaraan 72,000 oo Falastiiniyiin ah, isla markaana ay aqoon-yahanada iyo markaasi hay-adaha xuquuqda aadanaha ee caalamku ay u aqoonsadeen inuu yahay xasuuq waxa meesha ka socda waa Gaza. Dhanka kale, madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa bishii Juun sheegay in duulaanada Israa'iil ka wada Suuriya iyo Lubnaan ay halis toos ah ku yihiin dowladda Turkiga. Ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa Erdogan ku tilmaamay keligii taliye Yuhuudda neceb, kaasoo aan u qalmin inuu Israa'iil ka waaniyo anshaxa. Dhinaca isbahaysigan haddaynu ku soo laabanana, Israa'iil ayaa si diblomaasiyeysan uga gaabsatay inay ka hadasho isbahaysigan cusub ee militari, taasoo markaasi muuqata in Israa'iil ay markaasi mudnaanta koowaad ee cadowga u aragto waqti xaadirkan Iiraan iyo kooxaha markaasi ay Iiraan taageertay ee gobolka, halka saddexdan dal ee Sunniyiinta ah ay xiriir dhow la leeyihiin Maraykanka iyo Israa'iil, kuwaasi oo loo arko kuwa aan halis weyn markaasi ku ahayn danahooda istiraatiijiyadeed. aamusnaanta Maraykanka iyo Israa'iil ayaa muujinaysa inaysan abuurin xiisad diblomaasiyadeed oo hor leh ama aysan si lama filaan ah markaasi u weyneyn miisaanka isbahaysigan saddex geesoodka ah ee ay ku midoobeen Sacuudiga, Pakistan iyo Turkiga, kaasi oo haddii si adag looga jawaabo horseedi kara baa layidhi in la carqaladeeyo xiriirka hoose iyo iskaashiga diblomaasiyadeed ee kala dhexeeya wadamadan qaar ee ku jira daladan cusub. sidaa daraaddeed, inkastoo ay saameynta Turkiga bariga dhexe ay Israa'iil u aragto caqabad hor leh, haddana istiraatiijiyadda guud ee Maraykanka iyo Israa'iil ayaa ah inaan la buuqin ama aan si rasmi ah looga falcelin tallaabooyinkan aan weli sida buuxda u muujin halis toos ah oo soo dedejisa iska horimaad militari, iyadoo inta badanna indhaha lagu hayo sidii loo ilaalin lahaa xasiloonida iyo danaha muddada dheer ee gobolka, iyadoo aan la kicin mawjado siyaasadeed oo cusub. dhanka kalena, afhayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iiraan ayaa u sheegay dowladda Maraykanka inuusan Maraykanku haysan dooq aan ka ahayn inuu aqbalo shuruudaha Iiraan, wuxuuna carabka ku adkeeyey in dowladda Iiraan ay nidaam cusub ka hirgelinayso marinbiyoodka Hormuz,
haddiise maraykanku diido ama soo farageliyo wuxuu la kulmi doonaa cawaaqib aada u culus ama uga culus kuwii hore markaasi u qabsaday maraykanka. hadalkan ayaa markaasi muujinaya mowqifka adag ee dowladda Iiraan ay ka taagan tahay maamulka iyo ilaalinta gobolka xilli weli ay socdaan digniino ku aadan inaan la aqbali doonin wax faragelin ah ama tallaabooyin cadoodnimo ah oo lala beegsado marnada biyaha ee markaasi Iiraan ay gacanta ku hayso. hanjabaadan Iiraan ayaa markaasi soo baxday ama kusoo beegmaysa xilli ay soo baxayaan xaqiiqooyin muujinaya in duqeymihii Maraykanku hore uga geystay gudaha markaasi Iiraan ay noqdeen kuwa aan waxba ka bedelin mowqifka dowladda Iiraan, isla markaana Maraykanku markaasi ka daalay inuu meesha ka saaro awoodda difaaca ama istiraatiijiyadeed ee dowladda Iiraan. xaaladani waxay u muuqataa in Iiraan ay taagan tahay go'aan adag oo haddii aan shuruudaheeda markaasi la aqbalin ay micnuhu tahay in dib loogu laaban doono dagaalkii iyo isku dhacyadii hore, iyadoo taas beddelkeedana ay saraakiisha ciidamada Maraykanka iyo kuwa isbahaysigu ay si weyn u muujiyeen walaaca ku saabsan in sii socoshada duqeymaha Iiraan inaan markaasi aysan keenayn natiijo la taaban karo, isla markaana ay uga sii daraysa baa layidhi xasiloonida gobolka oo markaasi noqonaysa mid halis ah. saraakiisha sarsare ee Pentagonka ayaa markaasi qirsan in istiraatiijiyadda militari ee haatan hadda Maraykanku isticmaalayo ay taagan tahay meel aan waxba laga qaban karin, iyadoo culayska ka dhashay xiritaanka marinbiyoodka iyo khataraha ku gadaaban maraakiibta ganacsiga ay ku khasabtay dowladda Maraykanka inay dib u qiimeyso cawaaqibka ka dhalan kara dagaalka foolka-foola oo dhex mara labadan dal. iyadoo ay sidaasi tahayna hoggaanka sare ee ciidamada Iiraan ayaa sii wada ama muujinaya muruqa iyo awoodda ay kaga jawaabayaan tallaabo kasta oo dibadda uga timaada, iyagoo ku celcelinaya inaanay jiri doonin wax tanaasul ah ilaa iyo inta la aqoonsanayo markaasi xuquuqdeeda ay gobolka ku leedahay Iiraan, taasi oo markaasi ka dhigaysa culayska uu haatan saaran yahay dhinaca Maraykanka oo ay tahay inuu go'aan adag ka qaato sidii looga baaqsan lahaa mawjado cusub oo colaad ah oo saameyn ku yeelan kara dhaqaalaha adduunka iyo amniga caalamkaba. dhanka kale saraakiisha sarsare ee Pentagonka ayaa mar kale ku celiyey in ciidamada Maraykanku ay haystaan hub iyo rasaas ku filan oo ay adeegsan karaan haddii uu yimaado markaasi iska horimaad xagga Iiraan ah, iyadoo dhowaan ay soo baxeen xogo sheegaya in kaydka hubka ciidamada Maraykanka iyo gantaalada difaaca ay hoos u dhaceen dagaalka Iiraan dartiis. Dr. Jared Conley oo sarkaal ka tirsan wasaaradda dagaalka Maraykanka ee Pentagonka ayaa u sheegay warbaahinta Jasiira in Maraykanku uu haysto wax kasta oo u baahan yahay sidii uu fulin lahaa howlgalladiisa militari ee horyaala. inkastoo ay jiraan warbixino walaac muujinaya oo in suurtagalnimada kaydka istiraatiijiga ee Maraykanku uu gabaabsi ku yimaado haddii dagaalka markaasi Iiraan lagula jiro markaasi sii jiitamo, dowladda Maraykankuna waxay sheegtay inay markaasi arrimahaas oo dhan u diyaar garowday, isla markaana ay leedahay qorshayaal waaweyn. markab ay leedahay dowladda Imaaraadka ayaa maanta markaasi lagu beegsaday gantaal xilli uu marayay marinka Hormuz. weerarkan oo dhacay saacadihii hore ee markaasi maanta ayaa waxaa si rasmi u xaqiijiyey saraakiisha iyo maamulka shirkadaasi. weerarkan lagu qaaday markabkan Imaaraadka ayaa kusoo beegmaya xilli xiisadda markaasi xoogan ay ka taagan tahay marinka muhiimka ee markaasi isu socodka shidaalka caalamiga iyo badeecooyinka kale ee Hormuz. dowladda Imaaraadka ayaa si xoogan u cambaaraysay waxayna ugu yeedhay gardarada Iiraan markaasi mid ka dhana markabka shidaalka oo ay leedahay shirkadaas ADNOC ee Imaaraadka laga leeyahay. markabkaasi wuxuu ku guda jiray safarkiisii xilligii uu marayay marinka Hormuz. war qoraal oo ka soo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka ayaa markaasi lagu sheegay in weerarkaasi ahaa mid xadgudub oo ka hor imaanaya qaraarka golaha ammaanka ee qaramada midoobay, kaasi oo si cad u adkeynaya in la dhowro xorriyadda maraakiibta maraya marinada. wasaaraddu waxay intaas ku dartay in beegsashada maraakiibta ganacsiga iyo isticmaalka marinka Hormuz loo adeegsado cadaadis markaasi inay la mid tahay falal burcadmeednimo oo ay ka dambeyso ilaalada kacaanka Iiraan, isla markaana uu halis toos ku yahay baa layidhi xasiloonida gobolka iyo markaasi midda amniga ee marinadaasi. dhinaca kale wakaaladda wararka ee Tasniim ayaa iyaduna maanta baahisay warbixin xasaasi oo ku saabsan in furitaanka marinka Hormuz uusan ahayn arrin fudud waqti xaadirkan, maadaama ay Iiraan doonayso inay marka hore ay hirgeliso habraacyo iyo shuruudo adag oo markaasi looga dambeeyo markaasi mas-uuliyaddeeda iyada. sida uu maanta sheegay
Sardar Mohabi oo ah hafayeenka ciidamada ilaalada kacaanka Iran wuxuu si qoto dheer uga hadlay muhiimadda uu marinkan u leeyahay dalkiisa isagoo xusay in Hormuz uusan ahayn Iran kaliya wado ganacsi oo marin biyo mareen ah oo dhinaca dhaqaalaha ah balse uu yahay buu yiri tiir muhiim oo kamid ah awoodaha juqraafiyeed iyo midda istiraatiijiyadeed ee markaasi dowladda Iran ku leedahay gobolka. Sida uu sheegay Mohabi, Iran waxay u aragtaa marinkan qalab lagu ilaaliyo danaheeda qaran iyo markaasi amnigeeda. Iran waxay doonaysaa inay si buuxda gacanta ugu dhigto maamulka iyo awoodda marin biyoodkaasi muhiimka ah. Saraakiisha Iran waxay caddeeyeen in furitaanka marinka Hormuz uusan ahayn mid si automatic ah ku imaan kara ama ku xidhan heshiis caadi ah oo dhex mara wadamada Cumaan iyo Iran balse uu yahay mid shuruudo adag hoos imaanayaan. Dhinaca kale Iran waxay si cad u diiday nidaamkii hore ee caalamiga ahaa ee halkaasi ka jiray waxayna markaasi Iran sheegtay inay hirgelin doonto marin iyo habraacyo cusub isla markaana ay isla garteen dowladda Cumaan. Ciidamada ilaaladuna waxay shuruud adag ku xidhan iyaguna dhankooda furitaanka marinkan Hormuz waxayna ku eedeeyeen dowladda Mareykanka inay caqabad ku tahay xasiloonida gobolka iyadoo markaasi caddeeyay waa ilaalada kacaanka in marinku uusan furnaan doonin ilaa inta uu Mareykanku si buuxda u aqbalayo bay yiraahdeen shuruudaha ay wado Iran isla markaana uu joojinayo faragelinta joogtada ah ee uu ku hayo wadaxaajoodyada gobolka ka socda iyagoo intaas ku daray inay markaasi kusoo gabagabeeyeen hadalkooda in Mareykanku uu aqbalo shuruudaha Iran ee ku saabsan marinkaasi. Taliyaha ugu sareeya ee ciidanka Mareykanka General Dan Kane waxa uu maanta talo u soo jeediyay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump taasoo uu ku sheegay in la raadiyo wado istiraatiiji ah oo looga baxayo dagaalka Iran si loo soo afjaro buu yiri xiisadda halkaasi ka taagan inta aan xaaladdu faraha ka bixin. Generaalku wuxuu sheegay in qiimaha badan ee Mareykanku ka geysanayay gudaha Iran aysan keenayn guulaha kama dambaysta ah ee Trump filayay dagaalka ka hor iyadoo warbixino xasaasi ah ee daaha ka rogeen inaanu dagaalku markaasi sidii la rabay u socon sida ay ku warantay warbaahinta CNN. waxaana la sheegay in qiimaha baaxadda leh ee Mareykanku markaasi ku qaaday Iran aanay meesha ka saarin mowqifka Iran ee qotada dheer ee markaasi Iran oo markaasi iyadu go'aansantay in dagaalka sii wado isla markaana qorshaha dagaalka ee madaxweynaha Mareykanka iyo kooxdiisu aysan caddayn kari waayeen xilliga ugu dambeysay ee Iran isdhiibayso taasi oo imika u muuqata inaysan suurtagal ahayn maadaama 6 bilood ama 7 bilood ee dagaalka socday Iran aysan marnaba mowqifkeeda bedelin. hadalkan ka soo yeelay generaalkan Mareykanka ah ayaa muujinaya kala fogaanshiyo u dhaxeeya markaasi hadafyada siyaasadeed ee madaxweynaha Mareykanka iyo xaqiiqda dhabta ah ee gobolka ka taagan halkaasi oo saraakiisha ugu sareysa ee ciidanka ay qirsan yihiin inaan la heli karin guul buuxda oo ku imaanaysa kaliya duqeyn cirka ah iyadoo aan la helin qorshe cad ama marin diblomaasiyadeed oo lagu qaboojinayo xiisadda. xaaladan ayaa markaasi ku riixaysa maamulka Mareykanka inuu si dhaba uga fiirsado cawaaqib ka dhalan kara sii wadista dagaalka taasoo horseedaysa in si degdeg loo qiimeeyo dariiqyada looga bixi karo qallansaha si looga hortago baa leeyahay khasaare markaasi dheeraada ama khasaare dheeraada iyo waliba fadhiidnimada istiraatiijiyadeed ee gobolka markaasi ku timaada. madaxweyne Donald Trump isaguna markii ugu horeysay wuxuu si aan gabasho lahayn u qiray in ay jirto khilaaf iyo khatar siyaasadeed oo wajahayo mustaqbalka xisbigiisa jamhuuriga ah isagoo uga digay taageerayaashiisa inay suuragal tahay inuu noqdo isagu madaxweynihii ugu dambeeyay ee ka tirsan xisbiga jamhuuriga ee markaasi xilka haya. dimuqraadiyaduna wuxuu sheegay inuu ku guuleysto inuu la wareego ama aqlabiyadda labada aqal ee Koongareeska Mareykanka doorashada dhexe ee dhacaysa 3 November ee sanadkan 2026. digniinta culus ee uu soo jeediyay Trump ayaa ku soo aadaysa xilli xasaasi ah oo walaac xoogan markaasi uu ka jiro dhismooyinka gudaha ee xisbiga gaar ahaan xubnaha markaasi u taagan tartanka kuraasta aqalka wakiilada iyo senadka kuwaasi oo dareemaya cadaadis kaga imaanaya dhanka shacabka oo si weyn u dhaliilaya hanaanka uu xisbigu u maamulay arrimaha dalka gaar ahaan siyaasadda dibadda ee la xiriirta faragelinta iyo dagaalada caalamiga ah. xaaladan cakiran ayaa sii xoojisay kala daadsanaanta qaybo ka mid ah codbixiyaashii hore u ahaa taageerayaasha ugu adag ee jamhuuriyiinta kuwaasi oo haatan bilaabay inay si buuxda u muujiyaan niyad jabkooda ku aadan xisbiga markaasi Republicanka isla markaana ay dib ugu laabtaan taageeradooda isla markaana ay kala noqdaan
oo la sheegay in qaarkood u xubsibteen xisbiga dimuqraadiga iyagoo ku eedeynaya madaxweyne Trump inuusan fulinin ama uu fulin qaybo ka mid ah ballanqaadyadiisii muhiimka ahaa ee uu ku galay ololihii doorashada. Intii uu ololaha socday, mid ka mid ah qodobadii ugu waaweynaa ee uu Trump doorashada ku galay waxaa ka mid ahaa inuu Maraykanka ka fogeyn doono halista dagaalada dibadda ee uu mudnaanta koowaad siin doono dhibaatooyinka gudaha iyo ilaalinta danaha muwaadiniinta Maraykanka. Hase yeeshee tallaabooyinkii iyo markaasi go'aamadii ugu dambeeyey ee maamulka Trump ayaa dad badan ku abuurtay aragti ah in dalku uu galay marin ka duwan kii loo ballan qaaday, taasina ay sababtay in qaybo ka mid ah dadka taageerayay ay u weecdaan dhinaca xisbiga dimuqraadiga. Haddii ay dhabowdo in dimuqraadiyiintu ay gacanta ku dhigaan labada aqal ee Koongareeska marka ay dhacdo doorashada bisha November, waxaa hubaal ah in madaxweyne Trump uu wajihi doono culaysyo siyaasadeed oo aan la dhayalsan karin inta ka dhiman muddo xileedkiisa. Xaaladaasi sidoo kale waxay si weyn u dhaawici kartaa rajada iyo qorshayaasha xisbiga jamhuuriga ah ee inuu ku guuleysto markaasi aqalka cad ama doorashada soo socota ee 2028. dhinaca kale dowladda Turkiguna waxay maanta xayiraad ku soo rogtay maraakiibta ganacsiga ee isticmaalaya badda madow sida ay baahisay wakaaladda wararka ee Bloomberg. Arrintan ayaa timid iyadoo toddobaadkan horaantiisa ay wasaaradda arrimaha dibadda ee Turkigu soo saartay bayaan ay ku xaqiijinayso in shaqaale markaasi ay ku jiraan muwaadiniin Turkish ah ay ku dhaawacmeen weeraro gantaala ah ama diyaarado aan duuliye lahayn oo markaasi lala beegsaday laba markab oo ay leeyihiin shirkado Turkish ah. Arrinta awgeed dowladda Turkigu waxay markaasi ku boorisay dhinacyada dirirtu u dhaxaysa waa Ruushka iyo Ukraine inay si degdeg u hirgeliyaan tallaabooyin lagu sugayo badqabka iyo nabadgelyada maraakiibta adeegsanaya badda madow si looga hortago baalidii cawaaqib xumo weyn. Xayiraadahan cusub ee Turkigu soo rogay ayaa laga cabsi qabaa inay sii kordhiyaan culayska saaran markaasi isku socodka tamarta iyo markaasi sicirka qamadida iyo agabka beeraha ee caalamka. Dhanka kale, xogaha la socodka maraakiibta ee ay ururisay shabakadda Bloomberg ayaa muujinaya in maraakiib ku wajahan dekedaha Turkiga ama Bulgaria ay weli si caadi ah oo aan carqalad lahayn uga gudbayaan dhinaca waqooyi ee marinbiyoodka markaasi Dardanelles. Turkigu wuxuu muddo dheer markaasi waday siyaasad dhexdhexaadnimo oo ku dheelitirayo xiriirka ganacsi, tamarta iyo istaraatiijiyadda ee uu la leeyahay Ruushka, sida mashruucyada gaaska iyo weliba dhismaha warshadda tamarta ee nukliyeerka iyo taageerada uu siiyo markaasi Ukraine. Hase yeeshee weeraradan soo noqnoqday ayaa gaadhay markaasi muwaadiniinta iyo maraakiibta Turkida ee badda madow isticmaalaya, taasi oo cadaadis saartay madaxweynaha Turkiga Recep Tayyip Erdogan. waxaana markaasi adkaanaysa inuu sii wado dhexdhexaadnimada diiran ee uu la leeyahay Vladimir Putin haddii dowladda Ruushku ay markaasi sii wado beegsiga hantida iyo nafta muwaadiniinta Turkida. Inkastoo ay dowladda Turkigu si rasmi u sheegtay inay dhexdhexaad tahay, haddana xiriirka dhinaca difaaca ee u dhexeeya Turkiga iyo Ukraine, gaar ahaan dhanka taageerada Turkiga ee uu ka geysanayo dhinaca Ukraine, isagoo markaasi Ukraine siiyey diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo farsamayaqaano militari oo u dhashay dalka Turkiga. Arrintaasi oo ah mid madaxweynaha Ruushku markaasi dhibsaday. Turkigu wuxuu xubin muhiim ka yahay isbahaysiga NATO xilli ay horey u jireen khilaafyo u dhexeeya Turkiga iyo dalalka reer galbeedka. Khataraha ka taagan badda madowna waxay markaasi ku khasbayaan Turkiga inuu si dhow la shaqeeyo xulafada reer galbeedka si loo sugo baaliyiri amniga badda. waxaana laga yaabaa in ay tani sabab u tahay isafgaradka dhowaan dhex maray isaga iyo Maraykanka. Sidoo kale isku soo dhawaanshaha midowga Yurub iyo Turkiga ee dhinaca arrimaha amniga ayaa iyadana markaasi la dareemaya. Haddaba go'aanka dowladda Turkigu ay ku xadidayso isku socodka maraakiibta marinbiyoodada markaasi Dardanelles iyo Bosphorus waa midda uu markaasi Turkigu uga dan leeyahay inuu fariin adag u diro dhinacyada dirirtu ka dhaxayso, gaar ahaan Ruushka. xogayaha golaha amniga qaranka Iiraanna wuxuu dowladda Maraykanka u sheegay inay si degdeg ah oo shuruud la'aan ah ku sii dayso hantida dowladda Iiraan kaga xayiran bangiyada caalamka. hantidaas oo Iiraan sheegtay in markaasi si sharci darro ah loo xayiray. hadalkan mas'uulkan ayaa xoojinaya in dowladda Iiraan aysan diyaar u ahayn inay markaasi la yeelato wadaxaajoodyo Maraykanka oo ku saabsan xiisadda taagan inta buu yiri mas'uulkaasi laga qaadayo cunaqabataynta adag ee dhinaca hantida iyo shidaalka ee markaasi saaran dowladda Iiraan. cunaqabatayntan ayuu ku macneeyay mid lagu caburinayo dhaqaalaha Iiraan, isla markaana la rabo in cadaadis dheeraad la saaro dowladda Iiraan.
arrintaasi oo ah tallaabo buu yiri sharci darro ah oo ay tahay in si buuxda meesha uga saaro Mareykanku haddii uu doonayo waa dowladda Mareykanka in heshiis markaasi iyo sabkarad halkaasi laga gaadho. Saraakiisha Iiraan waxay sheegeen in Mareykanku ay dusha ka saaran tahay mas'uuliyadda khasaarihii naf iyo maalka lahaa ee ka dhashay dagaaladii ugu dambeeyey ee ka dhacayay gobolka, iyagoo dalbanaya in Mareykanku bixiyo dhaqaale ku aadan magdhow markaasi dhibaatadii ay sheegeen inuu u geystay dalka iyo dadka reer Iiraan. Arrintan waxay sii fogeynaysaa rajada laga qabo in xal adag laga gaadho. Dhinaca kale, xukuumadda Mareykanka ayaa iyaduna dhankeeda sheegtay inaysan si sahlana ku bixin doonin ama ay si sahla ku sii daan doonin hantida xayiran ee markaasi Iiraan kaga xayiran baa la yiri bangiyada caalamka. Mareykanku wuxuu ku sii xidhay inta Iiraan ay markaasi wado ama faraha kula jirto barnaamijka nuclearka inaysan Iiraan heli doonin hantidaasi. Sidoo kale Mareykanku wuxuu intaasi raaciyay in dowladda Iiraan ay markaasi joojiso taageerada ay siinayso kooxaha gobolka ka howlgala ee markaasi ay Israa'iil iyo Mareykanku u arkaan inay halis ku yihiin amniga gobolka. Xiisadan cakiran ayaa muujinaysa in muranka hantida markaasi la xayiray iyo magdhowga aysan ahayn oo kaliya arrin dhaqaale, balse ay tahay mid salka ku haysa loolan siyaasadeed oo qoto dheer oo u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, kaasi oo sii socon doona ilaa inta laga helayo hanaan cusub oo diblomaasiyadeed oo labada dhinacba ku qancaan.